الكريبت اند الكترونيك اند ميكانيك كومبوننت نظام اسوايه بانو هادوير Mudooyinka ugu dambeeyay dunida waxaa ku soo kordhay adeegsiga tiknoolajiyada cusub. Aaladda kombiyuutarka waxay ka mid tahay aaladaha haatan dunida loogu adeegsi badan yahay. Dhinacyada waxbarashada, ganacsiga iyo shaqooyinka intooda badanba dalka Soomaaliya waxaa aad u sii kordhay jaamacadaha. Ardayda ka soo baxdana sanadba sanadka kale waa ay ka sii badan tahay. Waxaase inta badan ardayda ku yar adeegsiga kombiyuutarka aqoonta ay u leeyihiin marka aad tagto goobaha waxbarashada dalka sida iskuulada iyo jaamacadaha indhahaagu ma qabanayaan arday qaadanaya ama u dhiganaya sida maadooyinka kale ee caadiga ah aaladan kombiyuutarka sababtaasi ayaana ah mid ay ardayda Soomaaliyeed ugu yarihiin aqoonta kombiyuutarka Haddii lagu soo daro manhajka cusub ee ay haatan dawladdu ku hoolan tahay bixintiisa maadada kombiyuutarka maxay ka bedelaysaa aqoonta ardayda Soomaaliyeed waa kuwan qaar ka mid ah ardayda wax ka baratay jaamacadaha dalka oo iga waramaya arrimahaasi ardayda dugsiga sare waxyaalaha ay ka caawinaysa waxa ka mid ah ardaygan dugsiga hoose way soo dhisay ardaygan laakiin dugsiga sare markuu imaado jaamacadda uu soo gudba heerka jaamacadda markuu imaado waxa lagu baraa ardayga research waxa la hayo research marka lagu baraayo waa inaad taqaanaa marka waxa la hayo computer hada isticmaal kari ma sameey kartid soo marka hadii dugsigi sare lagu soo diyaariyo wax walba ay ka saacidaayaan marka imaatid jaamacadda wax walba ku dhibaayaan adoo waxaan yaqaanaa imaaneysa oo IT da ama information technology wax la adoo ka warhaayo imaani kadib maadooyin research sameey kartaa buugaag qori kartaa ardayga in hal abuur la imaado xataa way ka saacidaysa maadada technology ama computer ka manhajka waxbarashada in lagu soo daro wax badan ay ka bedelaysa ardayda Soomaaliyeed basically in elementary level ka ila secondary level ka in ardaygi computer ka ama la soo baro technology ga wax badan ayuu faa'iideeyaa tusaale markan soo qaadano ardaydu markay baranayaan ay dhiganayaan elementary level ka in badan warbixin kama hayaan technology ga ama information technology ga waxyaabo oo soo maro taas ardayga asoo diyaarsan oo waxyaabaha qaar oo heer jaamacadeed markuu gaaro ku adag gaaray ama yaqaano inta uusan jaamacadeedba bilaabin oo wada waxyaabaha uu raadinayo soo heer jaamacadeed taas ay u suurta gelinay run ahaantii man technology in lagu soo darmo manhajka Soomaali su'aal aad u fiican waay taad kale ana ahaan hadii oo macna personality ga ka hadlo iyo jiilka dambe fikradaha ay aaminsiin in lagu soo daro fikrad aad u fiican waa kasoo wadamada qaar hadaa aragtid oo horumarka gaareen wadamo qaar waxaad arkayaa dakhliga soo galaayo sanadkii oo intaas oo waxay ku tirsan yihiin dhinaca technology-ga soo ani ahaan waxa ila fiican hadaan ahay jiilka dambe in lagu soo daro manhajka kulliyadda la yiraahdo technology-ga ee computer science-ka runtii wax badan ay ka caawineysaa for example hadii la soo diro assignment-ida waa aragtaa iskuulaadka macallimiinta inay u soo diraan assignment mis presentation macallinku waxa laga yaabaa presentation kaas inuu ku soo diyaaro uu ku dhaw Microsoft Office-ka soo arday waxa arkaysa dugsi sare la keenay dugsi sare uu soo dhimay wuxuu imaaday university-ga ma yaqaan Microsoft Office wax la yiraahdo soo midaas aad u fiican tahay in lagu soo daro dugsi sare ardayda joogan kulliyadaas in lagu soo daro macallin Saciid Cabdirashiid Cali waxa uu ka mid yahay macallimiinta wax ka dhiga mid ka mid ah jaamacadaha dalka waxauna ii sharaxayaa faa'iidada ay ardayda Soomaaliyeed u soo kordhin karto haddii manhajka dawladda ay bixinayso lagu soo daro maadada kombiyuutarka isagoona ka codsaday madaxda dawladda inay muhiim tahay ku soo darista manhajka maadadan oo ay aqoonteedu aad ugu yaryihiin ardayda Soomaaliyeed maadadaas markii la baro ay ku soo qaataan iskuulada hoose dhexe iyo sare markay ku soo qaataan arday markaas wuxuu imaanayaa asagoo baraarugsan wax badan fahamsan dhibaato badan macalinka uu soo kulmayn laakiin had waqtiyadan waxaan aragnaa ardayga ama garanayn kombiyuutarka sida loo damiyo sida loo daaro sida loo shido yacni qaabka keyboard-ka cadid loo yacni loo adeegsado in badan fahamsanayn marka hadday soo mari lahaayeen ay hore u soo qaadan lahaayeen dabcan wax badan ayay yacni aqoontooda ku kordhin lahaaday waxay ka sii fikiri lahaayeen inay software-rada iyo habka loola macaamilaa inay wax badan ka fahmaan laakiin waxaa caqabad ku ahba marka ugu horeysa inay fahmaan habka yacni kombiyuutarka ay la macaamil lahaayeen jaamacada marka la joogo aad iyo aad ardaygu mar walba oo soo yacni jaamacadda ku soo biiro jaamacadaha boqolkiiba 99 hadaan ahayn inta badan way ku qaataan semestarada ugu horeysa maadada kombiyuutarka bartaan yacni maxaan ku yiraahdaa dan markaas ka bacdi markay sida loo isticmaalo ay fahmaan ayay waxay u sii gudbaan takhasuskooda macnaha waxaan ugu baaqi lahaa dalku wax badan ayaa yacni uu dib u dhacsan yahay waxyaabaha dunida iyo wadamada awoodaha badanna maanta ay yacni ku faanaan ama ay ku tartamaan haddii yacni
لفیریو نه ولی ممکن لگفیریو و کمپیوتر ده و هن آدو عسلها و باقل هاینا اینه یعنی کسای دارن مناهیتان یعنی حتی هوسد یه سر ایلا جامعه این یعنی قب آدی آدیو اتکیان این بلشدو برتو و حبا نلوسو کردیو حتی حرم قار اسمیان یا یعنی یادو ایما مشو قب انسان یعنی کعسلها دولت یه مرحله دبا صفی اسمان عبدالله شبل تیفی